danis ehen ku dhaaro maanta oo waxa lagu waxmanay been yahay dadkan oo hor dhaaro ku maqlaayaan wallahi billahi tolaa ma hidhe ma adiga adiga aniga adiga maxaa su'aashu su'aal maxaa isku adkaysaa horta ma hidhe wallahi billahi tolaa ma hidhe kitaab u qabanaya dee dhaar u qabanaya wuu diiday dhaartaa wuu diiday markuu dhaartaa diiday inuu ka shakiyeyba ninkaa waan aaminsanaa cilmi waad naceebaysay intii ku hiilinaysay dad badan oo ku hiilinaya jiray waad ceebaysay waxa weeye raganimadaadi baad ku ciyaartay garaadkaagi baad ku ciyaartay aaminaadii dadka soomaaliyeed kugu qabeen baad ku ciyaartay beer laxawsiga dadkaad beer laxawsatay baad ku ciyaartay jacaylka dadkay ku jeclaayeen baad ku ciyaartay inay soomaalida ku jeclataan ama dad ku jeclaadaan waxaa ka qiimo badan inaad samayso wax ilaahay raalli kaagiyey waxaa kaaga qurux badan kulanti waana wanaagsan idilaantiinba akhyaartii iyo bulshadii iyogeyga soomaalida meel kastood joogtaanba ummadda soomaaliyeed aada baa idiin salaamayaa sanad wacan oo wanaagsan kolley sanadkeenni ma aha laakiin waa sanadkii gaala dadku yidhahdaan laakiin sanad kasta iyo maalin kastaba ilaahay baa leh markaa sanad wacan baan idin leeyahay hees buu xoolan jirtay sanad waliba hoodiyo hoodiyo dhiba ah may ahayn waxay ahayd ha waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhu lagu xasuus kii noogaga noqon loo hanweeyahay allah alla cood xumiya dadkaygu samir badanaa ilaa samarka inoo siyaadiyo intaas kadib waxaan arkay maalmihii ugu dambeeyey ninkii loo jeeyay cilmi ee tiktokarka in dadka soomaalidu aada ugu dheganaayeen lifeka markuu soo galana ayway ka daawasho badan tahay hadda markii hore dadkeena soomaalida waxay ku oranayaan xumaanta jooji dadkeena soomaaliyeed qofka xumaan ay ku tuhmayaan way u camiraan ayagoo iska dhigaya inay xumaanta necebiyeen macnaha inay xumaan necebiyeen cilmi maantu ka daawasho badan yihi meesha waxaa taallaa hadduu cilmi qof xun yahay maxaa u daawanaysaa maxaa daawashada ugu sii libajibaaraysaa maxaa ugu mashquulaysaa sasuda isweydiinteeda meesha taalla midda labaad meesha talana waxa weeye cilmi ninka la leeyahay ee tiktokarka haddii uu xitaa waxaa la sheegaya ama khaniiska la sheegayo uu yahay waabu yahay ba dheh waaba sida kuu badinayaan dad badanoo ku dhaartay macnaha dhaar ku jiiday baa jira wiil yaroo dhalinyaraa macnaha wiilkaas dhaar buu uula kala baxay macnaha wa'di buu maray dhowr qof oo kale iyaguna saasi leeg uga hadlay way jiraan laakiin hal mid baa la ilaaway qofkaasi wixii waa buyii soomaha dad baaba ku cadeeyey soomaha cood baaba laga hayaa soomaha isagana wuu inkirayaaba soomaha waxa meesha taalla ee soomaalidu aanay ilowsanayn qofkii inaad kusii gafto sii caydo qofkii waxaasaatay kaasaatay war inaad qofkii ku nafisto dee daad ka korto waalka wanaagsan yidhi waxaan arkay layfafka dad ugu soo gelayo ku leh ma wallaahi baa ma billaahi baa dhaaro dhaqso dhaqso danis ehen ku dhaaro maanta oo waxa lagu waxmanay been yahay dadkan oo hor dhaaro ku maqlaayaan wallaahi billaahi tolaa ma hidhe ma adiga maxaa su'aashu su'aal maxaa isku adkaysaa horta ma hidhe wallahi billahi tolaa ma hidhe way odiyo gaaban odiyo gaaban oo gambayka istaag baa ku aragnay walaal war fiir ani dhegeysto ani shukaan samay sida baraha fiiri shukaanka makasaaya jini gaab yo istaag a ku aragnay kitaab gacanta kitaab de u qabanaya dee dhaar u qabanaya wuu diiday dhaartaa wuu diiday markuu dhaartaa diidaa inuu ka shakiyeyba ninkaa waan aaminsanaa qofan aaminsanay oon taageero ahaan jiray qof dee markii waxyaabahan aanay soo bixbixin iyo codkan soo bixin aanu jir wani qofkan hadalkiisu magaranaysaa dee sidan iska yahay uu hadlaa mararka qaar wuxuu bilaabay inuu yidhi maskaxda laygaga jiraa iminka haddana macnaha kelmadeen aan ku dhawaaqaan diidaya foolxumadeedii waxaan inaanay hadal ku jirin oo cadaymaha cad meesha yimaadeen isagana ka dhaara markii la yidhi uu ka dhaaran waayey meesha way taallaa laakiin ummadda soomaaliyeed maxaa la gudboon ummadda soomaaliyeed maxaa la gudboon taasaa isweydiin mudan
waxa idila gudboon oo anigu idii sheegaya hal shay waxaan idii sheegaya wixii meesha ka jiraba in idii horta ka gaabsataan macnaha ka dad ahaan aad ka gaabsataan wadu camiraysaan qofadu camirteen ma joogsanayo komitiye badan baad u qoraysaan macnaha boqolaal wax noocaan oo kale u qoraysaan macnaha waa aad baad uga badbadinaysaan taasina isaga waxay u keenaysaa qofkii hadalhaytan la hadalhayo inuu ku maadaysto dhalinyaro badan iyo dad badanna waxaan ay dhegaystaan maantoo dhan baan hadlayaa hal mar miyaan soo hadal qaaday wixii lagu sheegay kanasiin maan soo hadal qaaday caruur iyo dhalinyaro ay daawanaysaan dadka waaweyn laakiin way fahmi karaan ma wixii dareen loo dhan way garanayaan halka aan ka hadlayo waxaan sheegayo waan ogeyn cilmi markii waxaan lagu sheegay dadkii aniga berigaa maqlay baan ahaa markuu yidhi madaxa layga galay waan xanuunsanayaa waan jiranahay hadalladii nooca ahaa markuu yidhi qalbigay ruxmay qalbigay dhaqaaqay damiir baan yeeshay waan damqaday kadibna heer waxaan bilaabay dadka yiraahdo waa inaad ninkan iska daaya waa ninkan daaya war maxaa idiga galay jileciisa maxaa dadkan nooca ku yiraahdo in badan waan u dagaalamayo baraha meelaha yaraan fadhiya asxaabta xaqa ninka iska daaya boqortooy xitaa anagoon aada isku aqoono hal mar life maanta soo yara qabanay isbariidinay bis dib aanan wada hadlin whatsappka maalin lambarka haa aan ka wada hadalnay salaamu calaykum calaykum asalaam bis inta anagoon isku dhaafin oon is aqoonin aqoon xoogaa isku lahayn ba ilaah ninka saaxiibaan waa nin wanaagsan waa ninka saad muddeen maal waan iska daaya maxaa ka dambeysay aagebaaye jabaye bagasaarada war baan iska lahaa maalintii asxaab maananayno maalin baan isbariidinaye ducin baad naceebaysay intii ku hiilinaysay dad badan oo ku hiilinaya jiray waad ceebaysay cidda haddee cadowga kaa dhicinaya cadowga u jabisay waxa weeye raganimadaadi baad ku ciyaartay garaadkaagi baad ku ciyaartay aaminaadi dadka soomaaliya kugu qabin baad ku ciyaartay beer laxawsiga dadkaad beer laxawsatay baad ku ciyaartay jacaylka dadka ay ku jeclaayeen baad ku ciyaartay inay soomaalida ku jeclataan ma dad ku jeclaadaan waxaa ka qiimo badan inaad samayso wax ilaahay raalli kaagiyay waxaa kaaga qurux badan inuu cawl ku jeclaado inay gabar kale ku jeclaato in fanaskee dadka ugu jira iyaguna ku jeclaadaan in youtuberisko dhan iyo dadkii taageersanay gimi ku ciyaar jiray ku jeclaadaan waxaa ka qaalisan inuu ilaahay ku jeclaado oo ilaahay ku raalli geliso ayaa ka qurux badan an waa kula talinayaa haddaad xitaa qofku qaladkan sameeyey ilaahay raxmadiisa lagama quusto ma garatay gaal iyo islaamna jannada waa loo sameeyey nin dee qof baa wuxuu jannada ku galay ay u biyo siiyey diinta dee si fiican baynu naqaanaa wada karanay xayawaan yaroo u naxariistay buu jannada ku galay marka waxa weeye ha is oranin janno ma lihid ha is oranin ilaahay waad ka furatay ilaahay waad usoo noqon kartaa waad ka furatay haa waa baxday waa wuxun baad samaysay wax qoom lagu halaagay weeye waxyaabahan oo kale laakiinse toobadda alla way furantay anigu waan kuwa nasteexaynayaa oo kula talinayaa qof waliba camalkiisu la baxayaa ummaddaa soomaaliyeedna waxaan kala talinayaa albaabkaa ka baxo iska xilow bartaa ka mara macnaha haddii cidgiim la ciyaari jirtay haddii u life soo galda daawan jireen macnaha anyway cilmi unha ku kaliyeysata hawshaas idinkana hadalla idiga gaadhaan dulmi kale idiga sii gaadho isaga wuxuu sameeyey waa loo xisaabinaya waxa idinku samaysaanna waa loo xisaabinaya waaba intaa ka baxa waano tolo ayd ku leedihin iyo ka subxaana laysi iyo haddaanu idin maqlayn wejigood ka dadbataan ayuu buu inagu leeyay laakiin wax kale iyo daba soo socod kale inagumana laha inagamana mudna aniguna haddaan lacala meel ku arko inaan waaniyo oonada war wuxun baad samaysay ilaahay ka yaab mooye haddaan arkay inuu soo taagtaagayay waan iskaga leexa waxaan arkaa inuu soo taagtaagayay wixii aan sheegay aan ka hadlayay mar qura maa ku dhawaaqin ha ku dhawaaqina hana tilmaamina hana u camirina aanu dasan idin leeyay ilaahay khaatimada kheyr hanoogu khatimo ilaahay dadka dembiyada iyo duluubahay sameyna inay nagu ma halaago subxaana allah subxaana allah subxaana allah aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad baa idiin jeclahay intaynu muuqaal muuqaalka ku xukumi doonaana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana alla dhammaantiinba.